kulanti wacan saaxiibayaal halkani waa channel wararka hadaan nagu cusub tahay fadlan subscribe noo saar sidoo kale gambaleel ka taabo saadaasho wararka iyo warbixinaan halkan soo gelno anta hadilnay wax kala go'o oo hadilnay dan loo arko Soomaaliyeed dibaato mooyo inaannu hadilnay jirin oo dadku hadilnay caalamku taageero aan laga helayno wax hadilnay ixtiraafkii hadilnay xal raadiyo inaannu hadilnay maxaa ku guuleysanahayn ixtiraaf hadilnay maxaa soo hoyda caadi aad baan ta hadilnay maxaa u aqoonsaday ilaasiyi hadilnay maxaa dawladda ay u bilowday wada hadal in la bilaabo siyaasiyiin hadilnay ka tirsan dawladda oo aanu ogsoonahay qaarkood inay hadilnay maxaa soo dhuntaan oo yimaadaan oo si kalaba hadilnay maxaa ahaa iyagoo isu qarinaya hadilnay ku yimaadaan oo dhawaaceysha maalintii kugu dambeysay dawladaha hadilnay qaarkood ay noo cadeeyeen siyaasiyiinta waaweyn ee hadilnay su-aalan qaarkood intay yimaadeen Nairobi dabeedna ay usoo gudbeen meel xamaro oo dabeedna ay hadilnay dhaqaaqa noqdeen waa la ogsoon yahay arrimahaas waddankaagii waa lagaa dhoofinayaa lama arag caalamka qaanuunka caalamka wax hadilnay qof la yidhaahdo waddankaagii waa lagaa dhoofinayaa dambi baa lagugu helaya waa lagu xidhaya waa halkiisa laakiin hadilnay maxaa dowladdu siyaasadeedaba guud ahaan waxaa hadilnay xareeyaba ay la tahay runtii dhibaatooyinka farbadan dhinaca koonfurta ka jooga ka jira ayaa hadilnay aada moodaa inay ka xareeyeen waxqabsi fara badan oo hadilnay maxaa xitaa meelaha hadi wax looga qooniyo doorka ay ciyaari karaan waddanka isu keenistiisa iyo midnimadiisa oo qodobka afraad lixdii qodobe lasoo qaaday ahaa laakiin si anu waan ka dhigi lahaa qodob aan hadilnay maxaa ahaa nabadgelyada aanay ka maarmahayn midnimo iyo hadilnay sidu waddanku mid u ahaan kara ayuunba hadilnay ku iman kartaa nabadgelyo wanaagsani kolka daarimaa hadilnay noocyahaas oo u baahan in hadilnay maxaa runtii si wanaagsan loo develop gareeyo dadweynaha hadilnay maxaa ahaa shaqada loo baahan yahay loo bandhigo iyo waxa weeyaan shaqo kasta oo la qabanayo haddii aan loo samayn aan la quantify garen wax la yihahdaanbada aan loo rigin shaqadu maxay u baahan tahay cudud iyo maaliyad si ay hadilnay maxaa ahay u meel marto oo dabeedna cududdaas iyo maaliyaddaa loo baahan yahay logisticska guud ahaana loo baahan yahay si qeexan inta loo dhigo la eego siday hadilnay suurogal u noqonayso in hadilnay arrimahaas la meel mariyo waxay ila tahay kulle arrimahaas ayaa u baahan ku dhigooda in si wanaagsan dowladdu ay hadilnay maxaa ahaa hadday usoo bandhigto dadweynahana weydiiso taageerooyinkay uga baahnaayeen in hadilnay maxaa ahaa ay ka hesho arrimahaasna waa laga sugayaa laakiinse guud ahaan ana waxay ila tahay dowladdu intii iminka hadilnay maxaa ahaa ay jirtay wakhti yar weeyaan shaqooyin fara badana waa harsan yihiin laakiinse shaqada la qabtay ilaa iminka runtii lama odhan karo lama dhayalsan karo waayna kulligii aad iyo aad baan hadilnay ula socday hadilnay whatsappyo fara badan iyo hadilnay jaraa'id fara badan oo arrintaas hadilnay maxaa ahaa qaadaa dhigaya khaasatan dhinaca waqooyiga arrintaas waxay hadilnay la jaan qaadaysaa runtii garowsiyo dadka maanta hadilnay waqooyi ku nool badidoodu uu garowsanayo wax hadilnay maxaa ahaa kala go-oo dhici karaa inay aada iyo aada u adag tahay in laga maarmaan ay tahay in hadilnay waddanka oo midaysan wax rabitaanku hadilnay dhinac kastaba ha ahaadee u ahaa ay u baahan tahay khudad isu hayn karta waddankan oo koonfur iyo waqooyiba hadilnay maxuu ahaa laga taageeri karo aniga waxay la tahay aniga doorka laygu soo qaada waa kaas oo aan runtii aan wicin badanna aan caadi aad hadilnay maxaa u daba taagnaa
خوبانه حدی می‌ودن کو کامفر این اینای سورگل اون نقطه هاین اینای هر آمرت و قویل آنتی و قویل آنو حدی می‌آرندی هر آمری که هاین کامفر آنتی سیاس آورد ده آنو حدی می‌آهاید و مدد دارن اسما حدی می‌آرندی که حاولنا علیه فکر فرد بلند با و قویل کامفر با کسوچیلا سیاسی حدی می‌آهایلت های سوقالیستا شکلن من تلوده هنیه های وردن کو این هدیم کایار کرو هدیم دور مهم او هروح او هدیم اقعلا او هره هدیم بخواه او دقاچیو هدیم دگمانشه مدن مدا یو این حلقا لحظا انت لکن کلو فیسودو یو لین هدیم عالم کا سیگه این هدیم علاقات دگن او وحی نو ترا او مانت هدیم بخواه وحی نو لین های خیرات هادی عادو فربادن حلو بحی عالم کو اینو هدیم بخواه وحي لو باحنا حدي مي investment عام بابا حدي مي مالجلس احي انا حدي مي كانان دينا حدي مي بطفول كفلا بدنا ودن كيني كجرا دينا حدي مي بحاها ان قاست ايو خيرات دينا حبادة دينا حبارها وحلو بحي حدي مي ودن كوين وحدي مي حلو حدي مي مالجلنتي لو باحنا تاتينا وحلو باحنا علاقات دوينها عالم كمان تكونول خيرات كصومالي أيلاد حي هنا يتيهي وقتي هديل مي بخاها دفك الصومالي شو أنا أحسن هديل مي بخاها هاي وفاي ذي سن لهايين مالقلين تهديل مي عالم كنا أي هيل لهاي سوق هذه آد وفر فرن ودد هديل مي بخاها شعل هنا هديل مي وحقب صدان العكتو ذي هديل مي بخاها قشدان سیدات لذت نه دل می‌خواهم با عالم خان نقطه هم بدن حسوم از خان نقطه ایوال باه دل می‌خواهم کلی وانت و حالی له وین وین سیتیویشن عالم کنار و دل می‌دهد سر من سوالی که چیکه یو دل می‌خواهم بر حد بذدن یه حکم نمی‌دهیم و حسن لصاف چرا دلک سومال نه دل می‌خواهم مستقبل کهای دل می‌خواهم استحیل این احیلان سیله دل می‌دهیم و کل عالم کبا هدیم یه هلان و این نقدان داره هدیم که قیب قطع دقایق ایه هر مرسته ودن که سومالیت سیاست نه هدیم که قیب قطع هر مرسته ایه دقایق عالم که آن و حن کار میکنه تو حن و هدیم دو کو اینه و دو گذاشت آن و هدیم و حن کمی داره اول کی اسنم بسی آری آره هدیم اصول حجمی کوکی هدیم که ودن که هدیم گان تلوده یه نو حن کمی داره دو لبی بخور ریسی عبد الرحمن على هذه المرحلة من الحوينة كاها يعني وزير كا دلمي بخاها نقالها إن كوكا دلمي بخاها وسي آلي آد أحولي أو سي بلادا أياها دلمي بخاها عرمها نهرية لا وقوي هرية لا أما أن نقطة مرحلة دي دلمي بخاها الأرض يا هانشري دلمي نالك المتشري أم بابا انتي بمبيح دلمي دان أنا قاعدة دلمي سياسة بصولي حق لي هدیمی ها هستی سیال آبی آب قطب در بان هدیمی ولت سعلا این تا هدیمی مخا سونالی لال دوستی تفرکان بدله هدیمی مخا حالا گوشت دولتی یه ریسی این تا لو این مدن کمی بانها مراکن یوروپی عربی نل ول با ادبان هدیمی یه دولتها هدیمی چارک با ادبان هدیمی مخا أن ولش على هذيل مي بمواقف كاي كلي هنا عفنت هادوني ستاد الصومالي الآن بناها هذيل مي أخوك الله في سبتك صومالي الآن كنول هذيل مي بناها صومالي هذا أم بروح أنا قلنا لنا حق البيت كا أم بدك هذيل مي قريبة حد حي أم بدنا حبر إذا أنت بعاد يا عاد أيان لا نفسك فرب بدن يدمر فرب بدن أو بأنه هذيل مي سكوين إن حي أنه وسو ولا حدیمی تعلیمی مانند دیواتوی که هروی می‌بسومالن و حدیمی بخواه فنتی هلگن کی اسلام تی هلگنی کلی برای حدیمی کو خصبی حدیمی اچو دیوار نهایم کو که حدیمی آخرین آخر که حدیمی آنو عالی آنو حیال جدنتا امضا حدیمی آنو سیر سری و حیصو بحری کو اینا حدیمی بخواه عالم کو اما با هنگام قطع دولت ها چه که اینو نهایی من دقت دارم اینو کنن ولی هنگام قطع
أما بعد نقطه عالم كبير أهم بحر تينال ما أنت هديني وحكة لقوه أو هديني دملو أركو صوماليات إذا كنوا يينا أنه هديني تشرب وانتكو هديني عالم كتاجير أنا لقاه لينا وحديني اعتراف في هديني حل فعليو إنا أنه هديني محاكو قولي سنحين اعتراف هديني محاها سوخو إذا هذه البنتا هديني محاها وأقوان سبي وحن كلاو هديني محاها وفير سبي qaybaha kala duwan oo qoyi ka kooban yahay mubaari xan noqotaa ama galbeed baan noqotay dadyo farabadan oo ku noolay inay arkaan inaanay ka maarmahayn ummada kale ee Soomaaliyeed inay xadgelmeen ahaa lamidoobay lixdii lamidoobay aanay dib uga noqon karayn qaadkoodna ay kaba xigaan in xadgelmeen xadgelmeen arrintaasi ay xadgelmeen soo taagto ay dagaal ka xigayaan arrintaas sida maanta ka taagan dhinacan xadgelmeen ahaa xatuma isteysa arrimaha soo fara badan iyo kan u fiirsaday hadilmiga danta dadka soomaaliyeed ee ku nool halkaas qayb kastaba aadan khaasatan qaybaha basanka hadilmiga waqooyiga hadilmiga Soomaaliland oo aan u hadilmiga kasoo jeedaan waxa la seexal geysaan arbeysaan ku dhashay booramaan ku koray waxaan ahay hadilmiga maxaa qof aad iyo aad danaha ku kan u fiirsado waddanka haddii aan doonayo hore u muhammad iyo wax weeyaan meeshan ka soo jeeday inaan hubsado inay hore u marto waxaana ii soo baxday inaan hargeysa horumaris keligeed iyo oo hadilmeey xanad gubanayso oo waddanka intiisa kala gubanayo si kastoo hadilmeey nabadgelyo loogu soo dabaalo misna haddana aan horumar dhaqaale iyo horumar siyaasadeed iyo goonaysitaag hadilmeey waari kara intaba inaanu imanahay waayo mandaqada lagu nool yahay ayaa ka dhigaysa hadilmeey waqooyigu labada qaybood ee hadilmeey lixda jimidoobay Soomaaliyeed waa labada qaybood oo xudunta u ah hadilmeey jirikaanka dadka Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku nool waa labada qaybood ee boqolkiiba boqol dadka ku nool halkaas ay yihiin hadilmeey dad Soomaali ah taas hadilmeey laba qaybsadaan dadka Soomaaliyeed ee Kenya hadilmeey maxaa ka midka ah lama qaybsadaan dadka Soomaaliyeed ee dhinaca Itoobiya kamid ah lama qaybsadaan dadka Soomaaliyeed ee dhinaca kamid ah saddexdaas wax diimeed bulyo kale ayay hadilmeed waddankana wada leeyihiin ay hadilmeed maxaa ahaa dhinaca siyaasadda iyo horumarkana ay hadilmeed laga maarmaan tahay inay hadilmeed isfahmaan oo hadilmeed maxaa horumarka u kiiqado laakiin si ka loo fiirsado qaybtii Ingiriiska xukumi jiray iyo qaybtii Italiyaanka xukumi jiray waxa weeyaan labada qaybood ee boqolkiiba boqol dadku ay Soomaaliyeed waxay Soomaalinima tahayna runtii asalkeeda hadilmeed uu kasoo jeedo sidaas awoodeed hadilmeed maxaa ahaa suuragal ma noqon karto ay soo baxday qaybka labada qaybood ka mid ah intay ka go'do qaybtii kale inay hore u mari karto halka hadday waxaa sii soo wada baxay waxaan aan u wadaalinayn ahaa hadilmeed maxaa ahaa arkayna laga maarmaan tahay inaan hadilmeed maxaa ahaa waaqaca ummaddan hadilmeed ka midka ah hor yaalla inaan ka daban inaan dadka sida ay tahay ugu sheego qofka hadilmeed maxaa ahaa laga yaabo rabitaan jecel inuu hadilmeed go'o haddii aan isla hawl rabitaankiisu u rabo laakiinse waaqaca hor yaallaha u sheegin de meel baan ka ridayaa hadilmeed maxaa ahaa ayaa hadilmeed ayaa meel baan ka ridayaa sidaas awoodeed anu waxaan hadilmeed maxaa ahaa dawo arkaa aniga oo hadilmeed qof Soomaali ah oo kasoo jeeda hadilmeed maxaa ahaa waqooyi kasoo jeeda ree Hargeysa danta dadka ree Hargeysa inay ku jirto in danta dadka Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku nool khaasatan dadka boqolkiiba boqol Soomaali ahaan iyagu hadilmeed maxaa ahaa ku nool isticmaal kastaba hadilmeed soo mareere inaan kala maarmahayn weligoodna horumarkooduna uu yahay mid hadilmeey laga maarmaana inuu si wada yimaado iyagoo islaasayada hore u sheegayna caalamkuna uu arko la yaabsan yahay ma dad kale waanu hadilmeey kala gooynayna maanta hadilmeey waddanka da caalamku la yaabsan yahay dowladaha jaarku waxay u arkaan hadilmeey fikraddaasi fikrada hadilmeey meel maraysa inaanay ahayn amba Kenya ha noqoto ambaba Ethiopia ha noqoto amba Djibouti ha noqoto waxay arkaan hadilmeey arrintaasi arrin meel maraysa inaanay ahayn dowladaha hadilmeey igaadna Djibouti oo hadilmeey kubooro u taagan shantii hadilmeey Soomaaliyeed ee hore aynu u sheegi jiray ayaa arkaan inay saaris ku tahay
كوكا حدل مي مساحة اللي يصير ما دلها حسوا مع الميل هكذا ولا شيء سوتو وكا حدل مي مساحة عن قد واحد واقع عشان تعرفين هاي تحي سدى عشان هاي هين دقة لو وشيبو أو عن حدل مي لو حدودين وحان سؤال هاي كل كهرة التقفكو حدل مي بحر جيساتشو أم بابا حمد هتشو أم بابا حدل مي مساحة ودنكا مالك راح تشوفه وهو حر يحي رأيي في السياسة قطنا رأيي في السياسة إن هذيل مي مساحة إن يلقو دباتيو أما لقو حلو أما هذيل مي مساحة دباتيو لقو جيستو وحي كسوه تيدا وقوق بدن عالم في كسوه تيدا وضن لي هذيل مي مساحة ديمقراطية حقوق بدن عالم كانوا هذيل مي أن سنة هنا إن هذيل مي قف هذيل مي مساحة آمنسان حكرا سوقع دوقفك حدو آمنسان يحي من ماذا حد المياه الصوماليات وفيه حرقيسي يحي حق بقولي حرقيسي سوقو تشوغا إنو فأي جيس حد المياه الشاكتا وحدايو أو آن حد المياه بصاحا إذن آن حد المياه بصاحا إن دادي باترقو بيسان حد أي دولدو حد المياه سلاك يشانا دا وحويان وحكا سوقو تشيلا حقوق بني آدمكا وحد المياه كتوه تشيلا الديموقراسيكا وحكي سوء الشيدة حتى المياه بصاحة دقنا يشاحة وايو خفك بني حالم كهدي لو ديلو إنو حتى المياه سي حتى المياه بصاحة دقن أو حتى المياه سلمي أخ وآنو كتشرين حتى المياه بصاحة وحن في إيو حتى المياه دقال كتشرين وفرعيه في كشاكتو وو أفكا لقبتو أولا إلا هذا مكري كتين كو واحي فوخص بيسا خفك عطين وكو قدم بيسوبونا حتى المياه بصاحة إلا هذا حتى اللي ويقول لي باقين رأيي جدا أنا ولا حدين عدي لواتين سوى إسكحل ليا تاسية بس راس صحي أخين كان أنا واحد نوري إن حدين مي بعض ما كان صومال الآن إنتو كفر يستي ويري حدين مي مساحة دتك الله يصف الصحة دتك حدين مي مساحة حدين مي وقوي يكون فرحة وكلا دوشين وهكلا تجار والأكسون يحي في نمانك هذه المهمة التجارة الكتيرة في الوقوية في هرقية ساعة إلا ذلك عام كيلا وضيقانا من عام هذه المهمة دانا هذه المهمة التجارية كلها عين كونفورت المتشرو ويمادان ويكن نقضان إذا هذه المهمة ساعة كما تلاتو وحكا لو اتشرا إلا سبي هذه المهمة ساعة الدولة دعوه بالوضيع وضحظ الله إن لبلابو سياسيين هذه المهمة كفر في الدولة ده oo aanu ogsoonahay qarkood in ay hadil meey waxa soo dhuntaan oo yimaadaan oo si kala wax hadil meey waxa iyagu isu qarinay hadil meey ku yimaadaan oo dhawaaysha maalintii tii ugu dambeysay dawladaha hadil meey qarkood ay noo xageeyeen siyaasiyiinta waaweyn ee hadil meey Soomaaliland qarkood inta yimaadeen Nairobi dabeedna ay soo gudbeen meel xamar oo dabeedna ay hadil meey ka noqdeen waa la ogsoonahay arrimahaas وكاسا دوالغا ما وحلالا يابو إن هدل ميه محبوق الرابي وكالي قفكو كد باتي أخين تاس ميلعين إن هدل ميه وقاتي هدل ميه هوب إيو هدل ميه محاكسو هرچيلا هدل ميه بخاها دقنا شاها ودن كلا وليل ومعرق وحا هدل ميه محاها دحالي إن هدل ميه بوق الرابي وكالي ومكا أخين تاو شدي حي وضيال قلو أكوه ريين إن ساس وشدي dadka loo hadil meey waxa lagu dibaaseen inay jireen waxa jiray hadil meey waxa nin baarlamaanka hadil meey Soomaaliyeed kamid ah oo hooyadii gariir ay ku xanuunsatay oo u tagay oo dadna hadil meey waxa lagu xiray halkaas waxa lagu waxay waliba leeyahay wadankaadi waa laga dhoofinayaa lama arag caalamka qaanuunka caalamka waxa hadil meey qof la yiraahdo wadankaani waa laga dhoofinayaa dambi baa lagu xiray waa lagu xiray waa halkiisa laakiin waa laga masaafurinayaa hadii meey baa wali lama arag waxa soo kale waxaan waxa ila taa arrimahaas la doonayo oo dadku in isku dhaco oo la islaayo oo dadna hadii meey baa ahaa nabadgelyadii intaas hadii meey Soomaaliland ku soo waartay hadii meey la waayo oo siyaala kale iyadu u doonay inay ku soo dhuntaan oo hadii meey baa ahaa xamar yimaadaan laakiin isla hadii meel xiq ay isku qarisaan abuur oo fadqalada iyo isku hor imad iyo isla in xaqi maado aniga waxa la taaximahaasi waxa loo baahan yahay saxaafadda Soomaaliyeed guud ahaan khaasatan saxaafadda hadii meel ka soo jeeda hadii meel ahaa dadyoga Soomaaliland ku nool
أنا واحد لسه إني آدي آدو إعلان وضعي التاجن إيه حد المي بصراحة رمتي آدي آدو بصور شو لبني آدم من ماذا هي حقوق لبني آدم كحد المي ماشي تكسر أبا إن حد المي خلق لو شايفو تاتنا حد يأي سي سعطان واحد لسه حي وحن بي حد المي كد بين دون تقول درو إيو حد المي بصراحة عند واحد قد حاقي سوء إيوه نقدر كوكا دمبي إيوه إني حد المي بصراحة قد بيان حسي حركة بس سوي ذا أنا واحد مني بحانو أكو إن لقى مرمان أي صحي إن لقى شيء ما ذا إن لقى ولا حد لا إن صار لهم كان كوكا واحد مني بحانا دوا نقصنا هالظروف تكو خاص بيسا إن واحد مني بحانا قصار لهم تأ لكن سي أنا واحد لا هاي سوي هربا بعض ما كواحد مني بحانا سوينا لأن أنت أكو ولا أجل يلو بس كوا أوحى إن واحد مني بحانا يمدان حمر بس واحد مني بحانا حمر شو قاعد إن يمدان هالجيسا سيدي حدينا أول بحدي ما عرفت عارف بالمية لورد لورد ميان وحيلة صحيحين إن سيدي لما تا عرفت بالمية ولا حد الله ضع وعوني وعشان كران هدي هدي أمام الكسومال لأنه شركة لندن كقريب لي هدي كلام وعشان كران ودانو هدي مية اللي بمرمان يتعين له ولا حلا كل ماشي يلا لكن سيدي لما حد الله حد الدبلوماسية ده كله في سبعة رنتي أنت أصلاً هيكون مقارنة دبودا بلس أو هديم يكون من دانا هديم في أسد سومال لندودهان يو هديم الدولة ذا ووين عالم ك سيدي الله رقم لحنا هنا هديم هيكون مقارنة دانتو دبودا يا هديم واركا لحنا لقاك سيدا وجوه وناقصن هديم هاين إن كانت كنا بالقلم بالورنج الحاجة الحاجة كل مقطع دب أول نقطة الملحوين ودب أول نقطة هديني معها ولاحظات وهديني معها كل واقع أنا واحد نوري سدي هديني هربا وش هاي إنه هديني معها وحش ولا كرشيا وكل عدهم تعرفين تا ليس عقل عندهنا لا عقل دهنا هني لكن مرمان تهاي فكر كستو لقبه شر كستو لتجيو عفماها الصومالي ولا حد ليه حقي سوى لغا مارمان إنا كتقايد قشو وايو يضنا وحوويان قايد كميدا ديني بحا ودر كسوماليان وعالم كوما أركو إنا يتحاي قايد كليجيد إتاقن وحا حقي الميكو كاسمولان إدي حقي الميكو كاقبتا إنا يتراهدو إنتا يتكتب ميل والبا أنك وحينا لتحاي إنا ناي حقي الميسورة قالها إنا يومد دي سوماليان سيدي دي زور كليا وحاتو أي شو هديني صوب صوب صوبان بيجان هديني واحد سرا ولت هاي لكن في إن هديني بحها إن لجأ بدو هديني مواقف تا هديني على مرمان كا يوم يوم مدرس مدرسة كلا دوانة عشان تلو سوق هذا حنوا كائن أيام درس كا هديني قرار كاتي وامد سمال لا هديني بحها إن عن دبوا نحن ويخور مروكين هين فكو لبا هديني بحها أنا واحد إلى تحي سومالي لان حلقة هديني ما أنت مشكلة سومالي ولن تتعلم وأنا كبد وأنا كقيد وحوينا وكقبن كرا خريطان هديني بس كسومالي لان شو دون يا إني هديني ما ملكو وقونو هذا أنا وحصورة قالها إني تاتي صورة وده يدخل هدينا الدولة ديسكي هاي وحتى درالة سيدي هديني بحاها كوني يسغال بقلي وأفري يسغال شكيبا أني عبد الرحمن يفكر بدنا نوسو شيء ذي وعد هذا هو الشيطين هديني بدنا وهديني بحاها واقع دباقي سيدباقا ما يكد هذي لكن سأنك واحدنا لطهي سيدة كيلي هديني بحاها هاي صور قل ونقوم كرتا إن هديني مامو الأقار سومالا أيالة وحوية مامو كاسو كميلة دولة سوماليات أو مريسان أو حوغان أو فدرال أو هديني قيبنا أو قوي حي قيبنا أو كونفوري حي أنك تاسي لطهي إن هديني بحاها سومالي لان فبتان كهديني دوتك قاركود ناي صور قل وغده جدونتو بسنا حدنا اي صور قل كده جدونتو إن عالم كو هديني بحاها فبتان كاس ونقضى ميدو هديني بحاها وانتاني كرا ونقضى جيسك أفريكان اي هديني أقبالي كرتدو كسومال ناي أقبالي كرام horumar kana hadii meel baa ku iman karo waynu ogsoonahay in kaashintan hadii meel la wado ma yadii hore u jirtay hadii kalaba la bilaabo dadku ma aha hadii meel xoolo hadii meel lagu xirayo xero lagu xirayo waa arkaan sidoo caalamku yahay
maanta haddii ma maxaa ahaa kumaan kun haddii maye dhalinyaro iyo tijaar iyo haddii maye maxaa ahaa mutacalimiina ayaa haddii maye ka yimaada haddii maye hargeysa iyo burco iyo boorame iyo ceergaabo iyo laasaanooda oo yimaada haddii maye gobolladan haddii maye koonfur ka yimaada qaarkood haddii maye usoo shaqo tagaan qaarkood haddii maye maxaa ahaa siyaalo fara badan ay noloshooda si ay u hagaajin lahaayeen ay ka raadiyaan taasi ma yaraan doonto maalinba maalinta ka dambeysa ayaa sii badan doontaa koonfurina maanta haddii maye maxaa ahaa waa degaysaa kokay taasi dhacdo dadka ma noqon doonaan qaarkoodna in adag lagu xareeyo qaarkoodna ida kale lagu xareeyo waa dad soomaaliyeed oo isku mid ah oo haddii maye masiirkoodu haddii maye aanu kala maarmahayn kokaas aniga waxay ila tahay inay haddii maye tahay aan waqti lumin iyo haddii maye maxaa ahaa fursado badan oo dadku maanta ka faa'iidaysan lahaa lumin oo inay tahay in la isyidhaahdo dadka soomaaliyeed ee ku nool somalilan waxaa laga goynayaa dadka kale ee soomaaliyeed taasi waxa weeyaanun in dadka go-doon laga dhigo ee laakiinse wax dowlad goonaysu taagta oo ka go-da waddankii soomaaliyeed oo suuragali ma jirto dadweynahana waxaa la qaatay in runta loo sheego aan lagu maaweelin wax aan haddii maye maxaa ahaa meel maraxay Wadaran, wadaran, lagu dhowrayaa